halkan maanta waxaan kusoo gudbinaynaa sheekada ninkan Indiyaanka ah oo la barayo siduu ku shaqaysan lahaa. gaariga asagoon loo dirsan ayuu tirtirayaa, albaabka ayuu ku gargaraacayaa, wuxuuna weydiisanayaa lacag. wuxuu leeyahay lacagisi labadii maalin ugu dambeeyay waxba ma cunin, waxaan doonayaa inaan wax ku cuno. waxay leedahay waryaa awoodaya ku sii ku taabatay gaarigayga, xadka ku ayay leedahay gaarigaygana waa wasaqeeday, halkaan isaga tag. isagoo niyo jabsan oo murugsan ayuu kasoo dhaqaaqayaa. waxaa halkaa kasoo socda saaxiibkiis oo isku shaqo yihiin. wuxuu leeyahay sidee tahay? wuxuu leeyahay waa fiicanahay. wuxuu leeyahay maxaad islaanta gaarigeeda aad u jijibin weyday? waa ogta uu leeyahay dadkani hantida leh inay yihiin dad isla weyn. wuxuu leeyahay iyaga waa dad qani ah, haddaynan hoos fadhiisan nama ogolaanayaan inaan noolaano. saaxiibkiis ayaa dhahaya aamus, mar dambana ha ku hadalin hadalladaas oo kale. wuxuu leeyahay haddeertaan aan shaqadeena ku noqono, waa ogta mudanaha wuu nagu qeylanayaa mar kale, laakiin ina mar ayuu leeyahay aan shaqadeena ku laabano. shaqadooda ayay dib ugu laabteen iyo gaari tirtiritaankoodii. ninkii ayaa wuxuu imaanayaa booskiisii mudanihiisii. waxaa la leeyahay maanta meeqa lacag ayaa soo qabatay? wuxuu leeyahay 250 rubi ayaan soo qabtay mudane. ma 250? shaqadaada si fiican umaada qabsanayaan filayaa mudane. sidii tabarteeda ayaan isugu dayay, qofna lacag imuusan siinin, qof kasta wuu garaacayay, wuuna iska kii horwareejinayay. maxaan awoodaan u sameeyaa mudane? iyada cudurdaarka ayuu leeyahay faahna haddii aadan shaqadan awoodin oo aadan qaban karin waan kaa ciirinayaa shaqada, xaafadaada ayaa ku laabanaysaa. wuxuu leeyahay mudane saasaa dhihin, haddii aan halkaan ka tago xaggeen aadaa? ma garanayo meel aan ka shaqeeyo mudane oo aan halkaan ahayn. marka wuxuu leeyahay waa inaad shaqaydaa 12 subaxnimo ilaa 12 habeenimo. haye mudane taas waan samaynaya ayuu leeyahay, haddii aadan ii keenin 2000 oo rubi inta habeenimo shaqada waan kaa ciirinayaa. mudane bis waa ku siinayaa, shaqada ha iga ciirin, waan kuu keenaya inta habeenimo 2000 oo rubi. warasoco ayaa leeyahay. isagoo dhutinaya ayuu kasoo tegayaa, shaqadiisa ayuu kusoo laabanayaa. saaxiibkiisa asaga ayaa meeshan wada fadhiya. wuxuu leeyahay waad ogtahay xitaa haddii aan shaqaynay 4 maalin isku xigta weli maynan kasban oo maynan awoodin inaan hayno 2000 oo rubi. wuxuu leeyahay waan ogaa taas, laakiin maxaan booskeena ku qancina ayuu leeyahay. laakiin haddii aanan taas samayn maxaan sameeyaa? asaga ima ogol inaan tugsado, maxaan samayn karaa? aniga shaqa ma qaba karaan ka ahayn inaan dawarsado. okay ayuu leeyahay dhegeyso, waan ogahay boosko inuuna siiyey shaqo ka wanaagsan dawarsiga. shaqo fiiri lugteeda yaa shaqaysiinaya aniga? wuxuu leeyahay aniga waan tuugsanayay ilaa caruurnimadeydii, mana garanayo wax shaqo ah. wuxuu leeyahay taasi waa nasiibkaaga, hadda waxaan u socdaa booska, haddii aad doonayso inaad bedesho maskaxdaada ii sheeg ayuu leeyahay. hadda wuxuu leeyahay waan socdaa oo waxaan doonayaa inaan rarmeena kala soo hadlo, caawa ayaan kulmeena ayuu leeyahay. ninkii ayaa keligiis meeshaas ka fadhiya. shaqadiisii maalinaha ayuu kusoo noqday iyo gaariyaashiisii uu tirtirayay oona weydiisanaya lacagta. meeshan wadada dhinaceeda ayuu iska fadhiyaa, wuu durufaysan yahay. nin maqaayad wax isaga cunaya ayuu fiirinayaa, baahida haysa ayaa taasi keenaysa. gaarigan ayuu imaanayaa wuuna tirtirayaa. kadib ninka ayuu weydiisanayaa. mudane wuxuu leeyahay lacagisi. lacagoo maxaaya? mudane lugteeda way jaban tahay, waxaan doonayaa xoogaa lacag ah inaad siiso. ninkii ayaa wuxuu leeyahay anigaba gacanteeda way jaban tahay, mana dawarsanayo, ii sheeg sabab aan kugu siiyo lacag. mudane aniga waxaan ahay dawarsade, inaan dawarsadana waa shaqadayda. wuxuu leeyahay ma ahay dawarsade, laakiin waxaad ku fakartay inaad tahay dawarsade, taasi waa sababtaad u dawarsanayso. annaka ayaan kala dooranayna inaan ku noolaano 2 nolol. midi waa inay gacantaada u sarraydo oo adiga dadka aad wax u dhiibto, midna waa inay gacantaada hoosaydo oy dadku wax ku siiyaan oo dadka aad barido dawarsato. wuxuu leeyahay adiga gacantaada ayaa hoos mariday oo waa dawarsatay, taasi waa sababta aad u tugsanayso. ninkii ayaa wuxuu leeyahay mudane aniga shaqo ma garanayo, marka laga reebataan haddaan haysto oo ah dawarsiga maxaan awoodaa u samayn karaa? wuxuu leeyahay dawarsiga maadan garanayn ee waad baratay. wuxuu leeyahay gurigaaga ku laabo, fikir, waxaana ila timaadaa sabab aan lacag kugu sii karo. halkaana biri nusku kaayakeen, jawaab ayaana kaa sugayaa biri. maraayada ayaana laga dalacday. ma ahay dawarsade, laakiin waxaad ku fakartay inaad tahay dawarsade, taasi waa sababtaad u dawarsanayso. annaka ayaan kala dooranayna inaan ku noolaano 2 nolol. midi waa inay gacantaada u sarraydo, inay gacantaada hoosaydo iyo aad wax ku maalintii ku xigtay ayuu imaanayaa. isla wadadii ninkii ayuu u imaanayaa. maxaad ku soo fakartay ayaa la leeyahay. arag ayuu leeyahay maanta waxaan sido, kani waa ubax ayuu leeyahay. wuxuu leeyahay waxaa jira keen ayaa xaafadeena ka gadaalayda, halkaas way ka baxaan ubaxyada. marka ubaxyada ayaan soo guraa, dan waan qurxiyaa
oo waan beeraa. Wuxuu leeyahay hadda tani waa shaqadeyda waana iibiyaa ayuu leeyahay ubaxyadan. Wuxuu leeyahay waxa cajiibka leh ayaa waxay tahay ubaxan suuqa wuxuu ku joogaa 30 rubi laakiin aniga waxaan ku iibinayaa 10 rubi. wuxuu leeyahay shayga aan doonayay inaan ku fahansiiyo si dhaqsi leh ayaa ku baratay ayuu leeyahay fariid baa tahay. ninkii wuu faraxsan yahay markaan qoslayaa xilli hootan qaado waa qarashka ubaxani wixii ayuu ka qaadanayaa nabadgelyo ayuu leeyahay mudane. waxa leeyahay adigana xasuusataas mar walba ama hasanta ayuu leeyahay mudane waan aqbalay taladaada quruxda badan. ninkan wuu faraxsan yahay lacag asagoo leeyahay ayuu maanta haystaa. ninkaan oo dalacay oo meel ubaxyo u furan tahay oo dukaan leh ubaxyada lagu iibiyo waa ninkii dawarsanaya ee waxa uu imaanaya ninkii cashirka baray sida uga bixi lahaa dawarsiga uuna u abuuro lahaa shaqo wasaga leeyahay. isma oga muddo ayaa ka soo wareegtay ayaa la leeyahay. muddo kadib ay halkaan isugu imaanayaan. wuxuu leeyahay shaygan meeqada iibida. wuxuu leeyahay mudane maadigiiba mudane see tahay. wuxuu leeyahay nabad laakiin miyaad i garanaysaa. laga yaabaa inaad adiga garaneyn laakiin waxaan ahay shaqsigii ku dawarsanayay wadada laakiin aad bartay cashir ah siduu u noolaa lahaa. laakiin wuxuu leeyahay waa cajiib xilligaa sidee tan ku sameeyday isbedel weyn ayaad sameeyday ayuu leeyahay. meesha miyaad ka shaqeeyday ayuu leeyahay. wuxuu leeyahay maya mudane meeshaan waa dukaan yar anigaan leeyahay. dukaan adiga haa mudane. wuxuu leeyahay haddii aadan tuso lahayn wadada saxda ah maalintaasi saacadan weli waxaan sii ahaa lahaa dawarsade. fiiri ayuu leeyahay waayahan qof kasta maskaxda ayuu dawarsade ka yahay. wuxuu leeyahay haddii ay isku dayaan inay bedelaan maskaxdooda aad bay ugu adagtay inay joojiyaan. haa mudane taas waa sax ayuu leeyahay. haye ubaxan meeqa iibida ayaa la leeyahay. wixii ayuu soo qabanayaa. wuxuu leeyahay waa imisa mudane adiga miyaan lacag ka qaadi karaa ayuu leeyahay. waxaa la leeyahay waa ogtahay anigeenaanan bilaash waxba ku qaadan. wuxuu leeyahay mudane tani waa hadiyad xaqiiqa ka ahaatay maxaa yeelay nolosheeda ayaa isbedel ku samayday. okay waa mahadsantahay ayaa la leeyahay. kulanti wacan mudane sidoo kale kulanti wacan ayuu leeyahay. bisbis ayaa la leeyahay waa mahadsantahay waa cashir wanaagsan annagana cashir noogu filan inaynan dawarsin qof weyn banaadana waxba weydiin ee aan xogsan. qofka laba wada ayaa u furan ayuu leeyahay. laba nooc ayuu ku noolaan karaa imaa inay gacantiisu sarreydo oo dadku wax siiyo ama inuu dawarsado gacantiisa hoosaydo. wuxuu leeyahay mar walba waxaa ku dadaashaa intaad nooshahay inay gacantaadu sarreydo oo dadka adiga aad wax siido. wuxuu leeyahay waa inaan ka takhalusnaa dawarsiga maskaxda ah. maskaxda ayaan ka dawarsanaa ayuu leeyahay. taasi waa sheekadeena maantay. idinkana aad ayay ugu mahadsantihiin daawashadiina.